Isku kaadinta waa markuu qofka isku kaajo isagoon ugu talagelin kuna jiro hurdo. Afka qalaad waxay ugu yeedhaan magacyo kala duwan sida nighttime incontinence, bedwetting, nocturnal enuresis. Carruurta da'doodu ka yar tahay 7 sano inay isku kaajaan waa wax iska caadi ah, waxayna qayb ka tahay caadooyinka carruurta koriinka sameynaya. Laakiin haddii ay sii socoto, qofka waalidka ahi waxaa la gudboon in laga helo dulqaad iyo faham la xidhiidha halkay wax ka qaldan yihiin. Aqoon buuxda lagama haysto xilliga saxda ah ay joojinayaan inay isku kaajaan, laakiin carruurta intooda badani xajinta kaadida waxay bartaan markii da'doodu gaadho 5 sano. Carruurta ugu badan ee isku kaaja da'doodu waxay u dhaxaysaa 5 ilaa 7 sano, halka inta kale ay da'doodu dhaaftay 7 sano iskuna kaadiya waa tiro iska kooban. Carruurta badidooda iskooda ayay iskaga joojiyaan, laakiin waxaa dhici kara xaalado qaar u baahan inaad la kulanto dhakhtarkaaga mise dhakhtarka kuugu dhow, sida haddii uu ilmaha isku kaajo iyadoo da'diisu tahay 7 sano mise in ka badan. Haddii uu ilmaha dib u bilowdo isku kaadinta adigoo horey ugu ogaa inuu iska joojiyey. Haddii uu ilmaha dareemayo xanuun markuu kaadinayo mise ka cabanayo haraad daran, kalarka kaadida beddelanto, saxarada dhib ku noqoto iyo quurin xilliga hurdada. Cidina ma oga waxa keena isku kaadinta. Waxaa jira waxyaabo u horseedi kara ilmaha inuu isku kaadiyo, waxaana ka mid ah kaadi heestaha oo yar. Waxaa laga yaabaa inay kaadi heestaha u dhammaystirnayn koriinka loogu talagalay. Sidaa awgeed, carruurta noocani ma awoodaan inay iska xajistaan kaadida xilliga hurdada. Isu dheelitirnaan la'aan ka jirta hormooniska. Carruurta marka ay ku jiraan da'da ciyaalnimada waxaa jira hormoon lagu magacaabo ADH qaabilsan inuu yareeyo kaadida xilliga hurdada. Haddii uu hormoonkaasi shaqadiisa gabo, waxaa dhici kara inay isku kaajaan. Infekshanka ku dhaca tumbooyinka qaada kaadida. Haddii carruurta qaadaan infekshanada kaadi mareennada, waxyaabaha lagu arki karo waxaa ka mid ah isku kaadin, inay xanuun dareemaan xilliga kaadida, macaan, sonkorow. Isku kaadinta cid kasta ayaa lagu arki karaa, ha ugu badnaadeen wiilasha boys marka la barbardhigo gabdhaha inamada girls. Waxaa u nuglaan karaa carruurta cadaadiska iyo baqdinta badan, carruurta faamiligooda mise qoyskooda qof ka mid ah horey u qabay, carruurta qaba dhimirka psychiatric problem. Haddii aan carruurta laga daweyn isku kaadinta, waxay ku keeni kartaa inay isu arkaan dambiile, inay hoos u dhigto shakhsiyadooda, inay bulshada kale iska soocaan isolated child.